cabasho xoogan oo ku soo noqnoqonaysa dhul wadaa oo la sheegay in ganacsade Cabdiraxmaan Faarax Xarbi uu ku soo durkay qoys ka mid ah qoysaska dhulkooda lagu soo durkay iyo Axmed Xuquuq oo telefishinka Star magaalada Hargeysa kula hadlay ayaa sheegay. Ismaaciil Cabdulkariim ina Saambuuse oo ah hididii dalkan Soomaaliland ku dhalatay oo ahelkaygu u yimid 1932 ilaa iyo xornimada ka hor ilaa iyo maanta la degan. Waxa aanu la kulannay dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan oo aanu geed dheer iyo geed gaaban u koray oo dad naga fiiriweyn oo naga xoog badan oo naga aqoob maal badan ayna heleen. Arrinteedu waa arrin qadiyad maanta Soomaaliland u taala xornimaday doonayso iyo waxa ay rabtana ay ku xidhan tahay. Laano dowladda markay xornimo doonayso ee ay minority-geedii cagaha ku joojiso xaqiiq ka doonaysa. Qadiyadeeda caalamkaanu gaarsiinayna mid maaha waa guriga kow imika ay ka bilaabatay arrintu ee station place ka dambeeya ee uu Cabdiraxmaan Faarax Xarbi muruq noogu soo saartay oo xidhay ee caalamka oo dhanna arkayaan. Marka waxa weeye qadiyada kale way jiraan oo iyana magaalada aanu ku leenahay dhulal kale oo la haysto Soomaaliland daris baana haysta. Cid naga fujiso waa la'nahay. Dowladdii garan mayno waxa ay awooddoodii noqotay. Cadaaladda meel ay maraysa garan mayno. Waxa weeye oo aanu caalamka ka dalbanayna oo aan maanta garabkayga u jooga Axmed Yuusuf oo ah gudoomiyaha xuquuqul insaanka aanu leenahay qadiyadeeda meel walba la gaarsiiyo. Madaxweynaha waxaan maanta ku codsanayna iyo intii ma taqaana bini'aadnimada garanaysa ee Soomaalinimada garanaysa ee inaba uu dhiiggoodu damqanayo in ay arrintiisa fargeliso. Meeshaasi waxaa ku nool laba faamili oo reerka ma taqaana reer Saambuuse ah oo xanuunsanaya oo dhimanaya oo aan dowladda waxba ku qabin cidna waxba ku qabin maalintiina suuqooda uma taqaana dowarsisaga marka ay siyaasadaan ku halkooda gurigooda ku harsadana ay balaayada ugu tibi. Hawo yar bay ka helaya hawadeena maanta Cabdiraxmaan Xarbi xidhay. Axmed Xuquuq oo kamid a dadka inta badan u ololeeya xuquuqda aadamaha ayaa madaxweynaha Soomaaliland ugu baaqay in si naxariis leh uu dadkani markaasi u eego. Waxaana uu sheegay in dadkan lix qof oo kamidi ay xanuunsanayaan xanuunka dhimirka. Waxaana uu yidhi reer aad iyo aad u muddo kale ahaayeen Soomaaliyanimaduna ay ku weyn tahay shii oo albaabkii lagu ooday oon albaabkoodii meesha ay ka soo baxaan aan la jirin. Waxaan kaloo arkay intii u hadhayna raisla laga furaya taliyaha qaybta aan u tagna taliyaha qaybta wuxuu naga ballan qaaday in raislaha la joojinayo laakiin alaabtii lagu dhisay meesha way taalay. Haddaba maanta waxa aan halkan abiil uga dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaay kula kulanay xaq darro lagu sameeyey oo maxkamadda taagan oo ooyeysa. Waxaan ka rajaynayaa inaad u damqato inanta Cabdulqaadir Koosaal uu dhalay. Waa kow ilma Saambuuse waad galanaysaa oo waqtiga waddanka yimaadeenna waad galanaysaa marxaladii ku joogana waad galanaysaa. Lix qofood oo ka midihi xagga dhimirka iyo maskaxda ayay wax ka qabaan. Dadkii intooda kalena da'doodu way ka weyn tahay 76 waa 80 jir dhowr iyo 80 jir way dumarka meesha jooga. Waa aakhirul cimrigii bay marayaan. Marka madaxweyne aniga oo huba haday arrintani ku soo gaadho in aad talaabo ka qaadato oo sharciga waafaqsan adigana khayr baa kugu jiro. Maanta aad baan u jirku ii damqaday markaan arkay Hibaaq Cabdulqaadir Koosaar oo maxkamadda horteeda ka cabanayso waayaheedana halkaa ka sheegaysa. Aad baan ugu xumaaday. Cabdowna waan isa soo raacnay. Markaan Cabdow isa soo raacnayna wuxuu ii sheegay xaaladdu siday tahay aniguna indhahaygaan meesha ku soo booqday. Haddaba madaxweyne waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga ciseynaa in ay noqoto waxyaabaha dhaxalgalka ah ee dalka uga tegaysa tallaabada aad maanta meesha ka qaaddo anigoo huba inaad tallaabada meesha ka qaadi karayso. Waayo ila Faarax Xarbina wuu ku soo durkay oo waddadii buu ka balowgaray oo meydka lagama saari karayo. Marka meesha waxaan doonayaa inaad dhinac walba ku qanciso in xuquuqda qofka laga awood roon yahay la dhowro adiga iyo waajib ku saaranta. Waxaan xasuustaa waqtigii Cumar bin Khadaab radiyallahu canhu dadka masaakiinta ah way ka afdilaayeen dadka kale tijaarta ama dadka quwiga isagaana u sabab ahaa. Meel walbuu mari jiray wuxuu tallaabooyin adag ka qaadi jiray dadka xoogga iyo awoodda u sheegta dadka masaakiinta. Maanta arrinta meesha ka dhacda arrin qurux badan maaha. Waxaan rajaynayaa madaxweyne inaad arrintaa iyada ah soo farageliso sida ugu dhaqsaha badan meesha dadka masaakiinta. Waayo lix qofood oo dhimirka ayaa meesha jooga. Waxaa jooga ilaa iyo meesha ilaa 28 qofood baa jooga, qaar ka midna waa da. Subaxii waa la baxay, suuqa loo qalaabsi tagaa.
marka laga soo noqday meesha xabsi un baa loo yimaadaa meesha marka madaxweyne ilaahayna waa kuugu eegaya adiga iyo xaakima adiga iyo ku dooteen ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yiri yacni markaad idinku dadkii isciseeya iyo ilaahayna ciseeya ina allaha yarxamu samaai firqidi cisaab ma garanaysaa marka inuu yarxamu man fi lardi yarxamuka man fi samaa marka ilaahay dadkii wuu isku eegaya madaxweyne waxaan aad iyo aada rajeynaya inaad arrintaa ka damqan doonto farxaan cali star t v magaalada hargeysa